السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دا وضيال وردق دق اه او قصو كردي حالا ديه وقدم بيي ويركي توغشادا ها اي حالي كدعا اي حرادة جنرال غوردن اي كتالا برتمها مغالا دا عاصمة دا اي مقدشو او اماراتك اي كتو برايين عيدما بدن هدبا مسؤولين كترسن دولة دا صوماليا اي دربدي با كيسكا وحي دعاي قيب كميدا دوش الله ساري waxaan ka mid ah wasiirka gaashaandhigga dawladda federaalka Soomaaliya Abdulqaadir Maxamed Noor oo la leeyahay isaga ayaa ka masuul ahaa wiilkii askariga ahaa ee qoriga BKM ka kala daalay masuuliyiintii Imaaraadka iyo kuwa kale oo Soomaaliya oo dhamaantood taliyaal ciidan ah oo ku sugnaa qayb ka mid ah masajid ku yaala xerada General Gordon sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aya imaraadka carabta ay tuumayaan in uu wax ku ogaa qorshahan shirqoolka iyadoo sidoo kale warkaa ka madax banaan uu soo baxayo sidee wax u socdaan muqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaan ba xogahaasi hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay aynu ka hormarnay xalay magaalada Muqdisho waxay u ahayd habeen ka duban habeenada kale gaar ahaan villa Soomaaliya xalay laga maseexan waxaana xalay dhacay wax lama filaan ah kadib markii askari ka tirsanaa ciidamada booliis iyo militaar ee ay toobaraan Imaaraadka Carabta uu qaatay go'aan la yaab leh oo ku saabsan in uu laayay madaxdii toobarayaasha ahaa ee Imaaraadka Carabta iyo kuwa Soomaaliyeed ba ka socday saraakiil ayaa geeriyootay saraakiil kalena way dhaawacmeen waxaa la sheegayaa in tirada dhimashada hadda ay ka badan tahay 29 oo saraakiil muhiim ah ay ku jiraan ajaanib iyo Soomaaliyeed isugu jira tiro intaasi ka badan ay dhaawacan yihiin oo qaarkood loola cararay Imaaraadka Carabta haddaba daawadayaal waxaan wada ogsoonahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay inuu qaatay go'aan ka duwan go'aanadii uu qaadan jiray marka weeraro ay ka dhacaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana xalay uu tagay isbitaalka Digfeer wuxuu tagay agagaarka General Gordon xerada lagu magacaabo madaxweynaha oo ay ka muuqatay tiiraanyo aad u xoogan aad u murugaysnaa ayaana xalay seexan wuxuu maarba marka ka dambeysa telefoonka kula hadlayay hoggaanka ugu sareeya Imaaraadka Carabta maadaama dawladdiisa saaxiib weyn ay la tahay Imaaraadka Carabta oo arrintan haddii uu ka aamuso Xasan Sheekh Maxamuud qatarta ay sii kordhi karto haddaba maxaa soo kordhay waxaa soo kordhay daawadayaal in ninkan dilka geystay isagu markii dambe la dilay ee ka tirsanaa ciidamada booliis iyo militaaro markii hore taariikhdiisa la helay ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xasan Daawadyal waa nin aad iyo aad halis u ahaa oo markii horeba ka soo goostay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab 2022 Maxamed Xasan Al-Shabaab ayuu ka soo goostay wuxuuna markii uu soo goostay daawadayaal uu ahaa nin iska dhigay in uu yahay nin dawladnimada ku qarcay ninkan daawadayaal marka uu isagu aaminsanaa in uu ciidamada dawladda ka mid noqonayo dabcan process ayuu soo maray oo Al-Shabaab uu uga soo goostay gaar ahaan waxa la leeyahay ninkan wuxuu ka soo goostay Al-Shabaab wuxuuna yimid xudur oo bakool ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas markii uu yimid Koonfur Galbeed iyo dawladda Soomaaliya ayaa soo dhaweyn u sameeyay kadibna ninkan waxaa loo baahday in ciidamada uu ka mid noqdo shakhsiyaad ayaa xabadka u garaacday oo yiri ninkan annaga ayaa aaminayna annaga ayaana ku saxiixayna magaceena sidaas ayuuna ciidamada uga mid noqonayaa ninkan halista daawadayaal waxaa ku saxiixan faylkiisa damaanada wasiirka gaashaandhigga dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Noor sidoo kale daawadayaal ninkan waxaa ku saxiixan damaanadiisa dabcan warqad damaanada la iska rabaa sidaan wada ogsoonahay Soomaaliya marka aad shaqo tagaysid oo xildhibaankaaga ama wasiirkaaga laga rabo ama ciidan noqo ama noqo nin wasaarad ka shaqeeya oo shaqaale caadi noqo ama sirdoon noqo waxa rajid noqo waxaa qasab ah in qof damiinka ay meeshaas uu ku geeyo oo biri wixii aad samayso qofkaasi lagula xisaabtami karo haddaba daawadayaal waxaa la xaqiijiyay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu arrintan ku lug leeyahay oo isaguna uu qayb ka ahaa dhinaca dadkii damaanada ka qaaday ninkan in uu yahay nin aan dhib keeni doonin ninkan mas-uulka ka ah waxaa lagu magacaabaa xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalim oo baarlamaanka ka soo galay dhinaca NESA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ninkan xildhibaan ka dhigay si uu isagu u noqdo
قدوميها قلها الشعب كأيون أرنتس أسمعي طبعا فهد ياسين حاج داهر حدا معها نن حدا تلادة جوغا لكن على الحساب طمي يا حلبان كي إساقو مسؤول كاها يسيدو كلي وزير كي إساقو مسؤول كاها وحلقا ويديني نكن حسن محمد لغو مقا عبد داو وضيال أيا مركي وصو قوستي وحو سعاد وشيغينو على الشباب إساقا بحي لكن الشباب حالي مركي ويرك وفليه كدي بوحي يرهدين إنك أيا كدن بينا حسن محمد أنك ونو شقيني وانا نين أنكو كالصون نحي أو سيدي أن أباهنين هولغالك أفليي هذا بدا وضيال الشباب ما دام أي شاكتين أرنتن معنيه دو حيث هاي نين كان إساق وكتر سن عيدا مدا بليسي ملتارو إن سيدو كالو وقيبك أها عيدا مدا الشباب وقود حجرا عيدا كحوق الدالك الشباب دبعا وحل آمين سنية هاي إن سراكيل عيدا أي كل يهين لاماها كالدوان أي دولة الصومالية قوة دا أمانكا إني ليهن حلبانو إني ليهن وزيرو إني ليهن كنعصتو إني ليهن أرادة بلشادة ضد أفريا والشباب ملكستو واتكتو أتكو أركيسو مركا إيدا وضيال هذا أرنت عصوب وحا إيتهي قابك أي وحكو السعودان أي يددك إنتو ضبادن إسوي ديني يعني وحال اللي هي محاقل دن محال لو أغان وهي قطرتن كسو فول لي حرادة جنرال غوردن ورر لي هلي وحي شيغيان يعني إن مال مكهر لو قد بيه dowladda Soomaaliya qatar amni oo magaalada Muqdisho ka soo socota gaar ahaan ciidanka booliis militaar dhexdeeda sababtoo ah ciidamadan waxaa laga la goostay mushaaraad badan oo ay ku leeyihiin dowladda maxaa yeelay mushaaraadkooda system ma soo maro oo kuma soo dhaco meesha la yiraahdo bangiga laakiin ciidamadan gacanta ayaa laga siiyay mushaaraadkooda waxaa laga soo dejiyaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho hadaba إماراتك وحي أدك وغا حنون سنيان وحي تهي محمد مبارك نينك لغو مغا عابو أو صوماليو رن أوينا أفريكو رن نيكس و أوينا صوماليو كالي قد ماها أي دولد صوماليا إماراتك هالكاس كوايين ولي وارنت سي حنون كبادن وحي تهي دادكان وي عبادي سنيين مساجد أي كجرين مركا وحا ورر كالي أو صوب حي أي شيغيان داو ديال إن عرقوك قادي مشار لإذاسي ما دام نين قيس وكو حريرو ويهي oo aan dareemi karno daruufaha nololeed ee Soomaaliya ka jira hortiisana baawur bulid buruuf lagu wato oo masaajid la galiyo masaajidkii looga horeeyo in uu go'aankan qaatay laakiin wax kasta oo dhaca macquul ma noqonayso in qof muslim ah uu yiraahdo lacag ayaan waayay ee dad ayaan laynaya hadaba daawadiya wararka kale ee soo baxay waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta ay dalbadeen mas'uuliyiinta mas'uuliyadooda qaaday ninkan Xasan Maxamed ah إن إمارات وسيتوس ولا حسات مو حسن الشيخ محمود نمشي وكبعه لكن حسن وحي ولي هاي أنا جا أيا أرنتن حلينا يا بارتان أيا لصمينا يا إمارات كخبرة صوت درسلا لكن أرنت ملفك يا لجيني وحن أركينا حلي مدحوينها وعزبة تلك دك في رجوجا مدحوينها أو لو قذك لدون كسو قرية بريس إنترنت ك مقال كتعسيدة وحلقا أدريو لنا عمر كلا في إمارات كعربتا يقرأ لذبا مدحوين حسن الشيخ محمود إمارات كعربت أدبو إسوغو ديبي حتى وحا ليراه دي حالي قبكي صومالي نمضا أيو هوسو ديجي صوبتوها مجري كرتو صوب مدحوين لبنن أو سراكيلا أو لديلي أو أوسو أردي كرو إساقنا نفتيس أو قطر أو جيلين كرو بالكورن هدي غاري قرحة مدحويني ودد الله سيديقو بالكورن هدي مدحويني اللي توقتو محايا لي وحن أركينا دادكي الصوماليات استريس أيا وكبتي مركن لغاتكو على شعب نمضا انتو كجرتا oo waxaan arkaynay hooyo ciyaalkeeda dilaysa aabe ciyaalkiisa dilaya aruur aabahooda dilayo iyo nin xaaskiisa gubaya marka daawadayaal xalay madaxweynaha isagoo qabkii lagu eedeenayo Soomaalinimada inuu hoos u dhigay ayaa hadana warar kale oo la helay waxay sheegayaan in naftiisa halis ay gashay oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu sanbayso ogeyn xalay markii dhibaatooyinka ay dhacday sida ay wax noqdeen hadoo maxaa ka socda villa Soomaaliya villa Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tagay isbitaalka Digfeer oo uu arkay dhaawacyada oo markii dambe Maxamed Mubarak ninka lagu magacaabo ee feelhayaha arrimaha amniga Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu canaan kala duldhacay saraakiisha booliis militaar ee ku sugnayd ee saldhiga kuwii kar ee tababarada sameeyay waxaana dhamaantood uu sheegay inuu saacado qabanayo oo uu u baahan yahay ninkaasi xogtiisa oo dhameystiran in la keeno waana tan xogta la keenay hadda daawadayaal oo muujinaysa in Imaaraadka Carabta ninkan ay ku qaldameen nin al-shabaab hore u ahaa damaanadiisana uu qaaday wasiirkii gaashaandhiga ee ammaanka isaga dalka mas'uulka ka ah Ilaahay ka sugo iyo xilibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna u xilibaanka dhigay Fahd Yasiin Haaji Daahir
marka arintii way qasan tahay daawadayaal imaaraadkii ilmada ayaa dhamaatay xalay saraakiishooda iyo madaxdooda shirar kala gooni gooni ayaa ka socda Abu Dhabi waxaa laga cabsii qabaa inay joojiyaan dhamaan tababaradii ay siinayeen ciidamada booliis militaro oo reer Muqdisho aad ay u jecel yihiin ahna ciidamo aad u wanaagsan intooda badan balood aan lahayn saraakiishooda balood aan lahayn ammaanka Muqdisho wax badan ka bedelay waxaana imaaraadka carabta laga filan karaa markasta inuu qaato go'aano qaraar oo ka dhana gabi ahaanba sida ay wax u socdaan iyo xalay falkii dhacay haddaba wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinka tageynaa sidaa iyo nabadgelyo